viagem, não toda louça vem animar. Escolha a dança, como será nessa macua. Escolha a dança, como será nessa macua. Por se derrambaça, só no coxa disse. Solido muteste desturca, desturca kubusalan ne. Minimo wala limo gobo limo, minimo wala limo gobo limo. Isla limo kubusalan ne, samo samio. Isla limo. Como salane, samo samio. Samakua. And waxan iminka ku soo dhaweynaya gudoomiyaha guddida boordka Faarax Yuusuf Nuur. Faarax Xadhigle, soo dhawaada. Hakanada Faarax, بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد. واني سلامي يا جدي جنبا حساها وحن كل برابي يا وراقا صدر أما وحن دون كفر الشركة مدنى مدحويني أنا جو كهض ليا ما قاعد جدي جود إيشام عدا برعه وحن سي شرف يا ماموس با مدينة قصو دوينا حفلة طبنك طبك طبنا هذا إيه قالين شميت إيشام عدا برعه وحي كوما هذا نسا ومحل كبوه على نسا وها تاجرت مدة حليت كاجات تاجرتي وحن كا ارشيلنا إن السيدي أودد كابستي كبعدنا وحن أرى لها وحي واتبع ذا أو هدية صورة قلعة إن دقوسي عاونتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدب مهتمين هاي قدوميه هذا وحنو يريدونا إن شاء الله تعالى أن أردت قلن شبين إيسا حبينو هاد لدونتا أو كم إذا أردت قلن شبين إيسا سلامار كان مسؤولين تقبل دقمدا حنو يريا ماير كدقمدا محمد يوسف عبد الرحمن aad iyo aad iyo aad bay ardaydu mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأولا وفد غير قرن وهو قامنا يوم دحويناها قرن كا مدن بن سبيح عبدي iyo dhammaan dadka sharafta leh ee karaamada leh ee halkan iga dhegaysanaya. Fa awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waqtiguna waa gaaban yahay, hadalkayguna waa badan yahay, miridho koobanna waa laysiiyey.
مركا انت اسبان سحنسينيا اولا مدعوينها قرنكا يوفتكي سلسو عطا اي مسافة آتكا ودير اوذين يقلن شبنتين حلقا ما انت ويمي حفيسي ذو دي يشقوين كو دي إنك درتين ويمي وحن لنا مركورة وما هتنتهين إلهينا سبحانه وتعالى سأل نوصو شرفتين الله يدين شرف ساكا وانفرح سنها آدي آدي آدنا وانفرح سنها وعن كفر حسنها إن ساكا كقيل انشابين أيو ديگري كي قيل لبعض الماستر ديگري ده شامعة برعو كلية الشريعة والقانون إن ساكا كقيل انشابين أيو وديگري كي قهرنا وها كلية الشريعة والقانون كي قيل لبعض نتيئون انكو قاتي يا آدي آدمان وكفر حسنة وعن كلو كفر حسنة هاي ساكا إن اللقل انشابين أيو أرضي ذا يدي دغريقة كوبادة شامعة كلية الشريعة والقانون عن معالن كوها إن اللقل انشابين أيو والله بص النضود أن لسو ذي شيرة ذي آدك يا آدك وحوش بطنيد تانو وان كفر حسنة وحن كلو كفر حسنة هاي أيها كان إن لقى للشابين أيوه إلهي سبحانه وتعالى هر دوري أولادي أن داري وشامعة برعو إيه قوليس إنت بك قل للشابين أيوه إيه كان إن لقى للشابين ساكا وفرحتك لي وان آدي آد كفر حسنة dalinyaroy waxa laga yaabaa in atraan odaygan gaboobay saaka labada masdar ka qalin jabiyay waxa khasbay in saaka ay soo gaadho qalin jabinteeda master degree dadaalka halka aa ku fadhidaan halkankii wadanka loo soo galay ragii ku habsamay kaga luntay daraasadooda jaamacadeed baan u hayn in aa u mahadnaqdaan رجي هل كان كاسو قالي اكو هبسامي كوي كو دنتين او دعيسان كو النول امدحوينو كم دي هينا اترا هذا انتم بيقين الله دافو تانا حقوا اللي دين كلية وحلقة يا ابا داء دان تيوغنو انان داد كينو دقنو لهين انو وحبرتان نفطيدة ينفها كالي ee degaysanay ama hor fadhiya waxaan ku qancinaya gabay arabe gabay aan tiriyay oo luqada carabiga ku baxay oo dhalinyaradan aan isku kala askaheen laga yaabo iyo jaamacadda bay inuu duuban yahay laba beedo kamid wuxuu aha fi xaalati siba wa fi lmashiibi qul caadi maa farqin على اللبيب من اللحد مركا دلاتو الى مركا دمانيسو ان وخ برشدو كفرنت وحن قدمي وهدا ان ودا دكتوردي بان هدا ودا وان قدمي منك ان مدو يدنا ودا انتي قليجينتو انغا يربسانتي تانا وحن كبري الهي كبريا ان الهي تانا مدحوينا قرن كو هلكا فديا intaana ilaahay ii suurta geliya ilaahay ka baraya waxaan u mahadnaqaya jaamacadayda karaamada iyo sharafta leh ee abaalka igu leh ee na soo barbaarisay ee digrigii koobaadna siisay ee kii labaadna siisay ee intaana barba taagneyd macalimiintaydii maamulkaygii guddiday boorkii abtigay maxamuud aadan dheri oo halkan maanta ka maqan ilaahay subxaanahu watacaala caafimaada siiyo ayagana waanu mahadnaqaya waxaan ku soo gebagabaynaya reer burco ardaydiinaa soo baxaysa
dadkiina karaamada leh sharafta leh ka qayb gala hoggaanka dalka ka qayb gala haddaa doonaysaan dhaliilo idinku arkaysaan oo idin muuqanaya ay isleedin waxbaa ka qaban karaysaan waa ina ka qayb gashaan hoggaanka dalka qayb gashaan aad iyo aad baan dhiirigelinay waxaa igu dambeeyaan kaga tegaya waxaanu dheerana cabaar buyaag taagnaay walaa shantii daqiiqee la siiye waa dhaaftee ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala qarankeenna inuu horumar iyo karaamo iyo sharaf iyo nabadgelyo ilaahay qarankeenna ku nooleeyo waxaan ilaahay ka baryayna in waxbarashada iyo aqoonta ayaa horumarka keentay oo nabadgelyada keenta in ilaahay subxaanahu watacaala inoo tayeeyo inala garab qabto ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo caafimaad horumar guul iyo gobonimo dhammaantiinba waa mahadsantihiin mar labaad waan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad bu umahadsan yahay maayarkii wuu isoo koobay insha allahu tacaala waxaan iminka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaamacadda burco doctor ciise nuur liibaan guddoomiyuhu isaga ayaa kusoo dhaweyn doonaa mas-uuliyiinta xukuumadda bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah awalan qabla kulli shay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan wasiirada dowladda hoose dowladda dhexe dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qalinjabinta ee tobnaad ee jaamacadda burco alxamdulilaah ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina waafajiyey oo inagu sugay ammaan maanta inaynu isugu nimaadno halkan oo intaasoo arday ay ku qalinjabin doonto intaa markaan ka gudbo jaamacadda burco waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga bilaabo gobollada bari waa hooyada jaamacadaha kale ee dabadeed ka furmay gobolkan iyo gobollada bari intaba waxay furtay dariiqo wanaagsan oo horumar u leh tacliinta sare jaamacadda burco markii la bilaabayey 2004 waxaa lagu bilaabay saddex kulliyadood maantana fililaahi alxamdi waxay maraysaa siddeed kulliyadood jaamacadda burco waxay ka kooban tahay siddeed kulliyadood oo kale ah kulliyadda medicineka kulliyadda fitineriga kulliyadda agriculturka engineering ict social science education shariica and community development intaa waxaa soo raaca dugsiga tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ee gobolka terdheer oo hoos yimaada isna jaamacadda oo bixiya digriyo kala jaajaada oo ay ka mid yihiin nursing diploma nursing degree dentistry iyo midwifery jaamacaddu waxay leedahay post graduate programs ama heerka labaad ee tacliinta oo ay ku bixiso majaalo kala jaajaada oo ay ka mid tahay arts in research mba in accounting and finance english proficiency project planning sharia and law mudane madaxweyne waxaa jaamacadda keliya ee ay dhigtaan cadadka ugu badan ee haween ah ee ku jira tacliinta sare ee gobolka togdheer mudane madaxweyne waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oy bishu tahay oktoobar 19-keedii 2020 ka qalib jebinaya jaamacadda burco kulliyada heer kala duwan ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaad ah iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano intaa waxaa u dheer kulliyadda caafimaadka dhakhaatiirta ka baxda waxaa la geliyaa sannad intershiba oo ay ku qaataan cusbitaalka burco si ay u helaan waayo aragnimo dheeraad ah iyo xirfad wanaagsan mudane madaxweyne waxaa lagu farxo
انت مانتا اردي اين هورفديا اي قالين جبينيسا اني كان نسيب وناغسنيين كومانان اردي او اي كسو ودا بخين دوبسيادي سره او كو ادلااداي تحريبتا اما با اني اسامحين ظروفها كو خيرن اي ريرنمو بدنا مدحوينه مركا جامعاد مركا لا قيمينايو صدح ايريو اما صدح ميلود ايا لا قيميا توغو هوريسا waxa weeyaan inay tahay learning institution ama meel wax lagu baranaayo inay sameeyso daraasad cilmiyeed iyo inay sameeyso wax sports college community service ama u adeega bulshada saddexda markaan ku barbardhigno jaamacadda Burco tokowad waxbarashadii jaamacaddu ay lahayd ee kala duwanay ee waqtiyada kala duwanaha si toos ah ay u socotaa arinta labaad oo ah la xiriirta cilmi baarista jaamacadda Burco iyadoo awoodeeda dhaqaale xadidan tahay waxay haddana siyaasad ahaan hadaf ka dhigatay sanadkiiba inay saddex mashaakil oo bulshada haysta si qoto dheer u daraaseeyso si wax looga fahmo loona gudbiyo cidii wax ka qabaneysay haddaynu eegno sanadkan dhamaanaya jaamacadda Burco waxay hirgelisay saddex cilmi baarisood oo wax ku ool ah ka ugu horeeya waxa weeye waxaynu wada ogsoonahay in magaalooyinkeena imika ilbaxnimo kale ay ku soo korodhay oo ah in geela lagu soo xareeyo magaalooyinka waaweyn hareeraheeda si caanaheeda looga baacmushiray oo dadka loo gaarsiiyo taas markaa waxay u baahan tahay inaynu u dhigno dadka ka shaqeeya waa dad runtii ganacsatayaal ah oo dadaalay marka waxay jaamacadda Burco doonaysaa inay ku kordhiso cilmi baaris oo ah caanahaasi marka ay la keeno suuqeena inaanay noqon sabab keenta caafimaad darro sidaa laajligeed jaamacadda veterinary-ga iyadoo kaashanaysa aqoonyahanno dibadda ah waxay hirgelisay baaris caanaha xoolaha ku xeeran ee siiba geela ee caanaha laga soo liso ee gobolka magaalada Burco ku xeeran waxa la yiraahdaa level of contamination from the nipple to the mouth of the consumer oo macnaheedu ay tahay neefka marka laga dhiijiyo ee ibta ka soo baxdo ilaa iyo consumer-ka ugu dambeeya cabaya chain-ka u dhaxeeya dheer in laga baaro wixii germs ee ku dhex jira si hadhowto wax looga qabto loona hagaajiyo taas waa mid waana hirgashay waana soo bandhigaynaa natiijadeeda talabaad oo aan isleeyahay iyadu Somaliland oo dhan ayay jamhuuriyad ahaan anfacaysaa waxa weeye kulliyadda caafimaadka Dr. Yusuf inkastoo maanta laga maqan yahay wuxuu hirgeliyey oo barnaamijdan ay u sameeyeen dugsiyada hoose ee ku yaalla magaalada Burco in caafimaadkooda screening lagu sameeyo iyadoo la eegayo nafaqadarrada dhiig la'aanta gooryaanka caloosha carruurta ka gala taasi waxay keenaysaa waxa kaloo intaa u dheer eye vision in qofka aragtidiisa ilaa qofka waxbu baranaya aragtidiisa la ogaado intaasoo dhami waxay keentay natiijo aad u wanaagsan oo aan u gudbin doono hay'adaha ay qusayso siday wax uga qabtaan waxaanay noqon doontaa barnaamij aanu tacliinta sare iyo jamhuuriyadda Soomaaliyeed bal la kaashan doono si aynu caruurteena dugsiyada hoose ay caafimaad ugu soo barbaaraan ta saddexaad waxa ay jaamacadda Burco ku sameysay cilmi baaris horta dadku cashuurta maxay u diidan inay bixiyaan wasiirka Sacad insha Allah waan mar hore noo yimi waan la kaashanay waxaanu baaritaan ku sameynay inaanu ogaano factories-ka ka dambeeya dadku inay had iyo jeer ka canaatamaan inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay mudane madaxweyne jaamacadda Burco waxay fulisay adeegyo ay ku taageerayso bulshada reer Burco kuwaas oo ay ka mid yihiin maadaama markii hore loo aasaasay jaamacaddan inay noqoto xuduntii veterinary-ga maadaama gobolku uu yahay gobolkii xoolaha ugu badnaa waxay bixiyaan daaweyn iyo qalliimo bilaash ah oo dadka xooluhu ay ka bukaan ama dhaawac ka gaaray
marka la keeno kulliyada si bilaash loogu daweeyo waxay jaamacaddu fidisaa adeegyo caafimaad oo la xiriira xilliyada ay daruufaha adag jiraan hadii biyo dhaamis dhaco ka dilaacaan inta way ka qayb qaadataa waxay ka qayb qaadataa oo kale wacyigelinta bulshada marka xiriirada gudaha waxa noo hir inaanu furno xiriirro toos ah oo dibadda ah xiriirro toos ah oo dibadda ah ayaanu furnay kuwaasoo aanu la galay heshiisyo iyo safgardyo jaamacadda burco waxay hadda kula jirtaa heshiisyo isweydaarsi tacliimeed ah jaamacadda loo yaqaano sadlik plemeter oo ku taala dalka turki waxay biidmillaahi ka mid noqotay jaamacadaha carabta mambar ka mid ah oo aqoon isweydaarsi iyo macalimiinba laga helo waxay aqoon la yeelatay is-afgarad jigjiga university oo ku taala kiliinka shanaad waxay heshiis la saxeexatay west bengal oo kalikalta ku taala india waxay partner kula jirtaa jaamacadda la yidhaah fan hall applied sciences oo ku taala dalka holland waxay project ay partner ka mid tahay oo la yidhaahdo ICT for Rights ay kula jirtaa dalka Norway iyo institutions ka mid ah dalalka Latin America. Jaamacaddu waxay kaloo la leedahay xidhiidh oo ay la saxeexatay heshiisyo iyo is-afgarad jaamacadda culuumta dhakhaatiirta ee Urdun. Waxa kale oo ay xidhiidh la leedahay oo siiba ay ka qayb qaataan qalinjebinta dhakhaatiirta King's College marka la qaadayo Oxy examinationska. Mudane madaxweyne muddo hal sano ah waxay jaamacaddu kobcisay arrimaha soo socda. Waxaan halkan mahadgaara aan madaxweyne taa uga celinayna waxa weeyaan markii hore ardayda jaamacadda caafimaadka ka baxda Hargeysa ayay u aadi jireen Oxy examinationka marka la sameynayo ee practice-ka la sameynayo sababtoo ahayd Oski lab wax la yiraahdo halkan ma jirin laakiin sanadkii hore madaxweynuhu ka soo qayb galay qalinjebinta ardayda waxa uu xaqiijiyay oo ku deeqay hall weyn oo 14 station hostis ay ku sameysan tahay oo lagu fuliyo Oski examinationska waxa jaamacaddu xaqiijisay oo dawladda biidmillaahi albaari dhexe ay bixisay deyrkii jaamacadda ka dhinaa oo dhan 400 oo mitir oo isagana maanta laga yaabo inuu madaxweynuhu noo dhagax dhigo kambanigii qaateena uu diyaar u yahay inuu bilaabo waxaanu ku soo kordhinay jaamacadda oo iminka nagu soo kordhay iyadana hal bas oo loogu tagalay shaqaalaha oo steady seats ah oo ay bixisay kala badh lacagteeda wasaaradda maaliyaddu waxaanu hirgelinay mara tiyaatarka dadkun baa la yaqaanay tiyaatarka xoolaha oo lagu qali karo neefka siyaabaha badan waxaan u sanaya haddaad daawateen clipkii ugu dambeeyay neef uu ku qalloocday ilmuhu ayaa laga soo saaray isagoo safe ah ilmihii iyo hooyadiiba waxay joogaan compound-ka jaamacadda waxaa hirgeliyay arday surgery-ga ku bartay master degree ku sita oo jaamacadda Burqo ay hayar gareysay furitaanka waxaanu sameynay qaybta lagu daraaseeyo Ibrahim uu jooga professor Ibrahim waxaanu furnay qayb jaamacadda ka mid ah oo aad loogu baahan yahay oo daraaseynaysa isbeddelka cimilada oo iminka noqotay issue weyn oo caalamku ka shaqeynayo taas waxaanu dareenay isbeddelka cimiladaasi inuu ku leeyahay saameyn deegaankeena ama waxa environment-keena oo isbeddel ku sameynayo marka insha Allah wasiiradina way joogtaa waxaanu doonaynaa inaan iska kaashano oo arday tayale oo hadhow wax ka qabata cimilada isbeddelkeeda ay ka soo baxdo waxaanu biidmillaahi furi doonaa qaybta la yiraahdo legal aid clinic oo ah qayb ay maxkamaddu ka shaqeyn doonto oo ah in la caawiyo qofka danyarta ah si uu helo xuquuqdiisa marka kortiska iyo maxkamadaha la yimaado
هيئة UNDP أي بروجكت كان وصف دي سي MOU جدي ولا صحيح شغاله هذي ولا قاتي وهم بحر بلابو ودد كدن يرتا IDBs كنول يدد كليه هو minority يدد كأن أود أول هين إن استفاعا أي كعوين دونان أرنتاس واحد شرتي شام عدو حير جلسي إني طبعاً دكتور أردم ما يستي شام عدو برع أيود درتو إكسترا استديس إني كسر سمي عند الكسودان أو أي مدوك مغناين إنك استو كورونيش وكل عاي الباب ده كحري أو مدو أفر بلاد هلك أنا كبيلين إني أو أيك مغناين لكن يجو سيفة أو إننا وحبا نغن أي كسر نغدين واحد شام عدو برع إمام الكيدو هير جليين is afgarad wanaagsan oo ay la yeesheen isbitaalka burco oo la shaqeeya qaybta caafimaadka inuu noqdo isbitaalka burco state hospital ay ardayda jaamacadda burco ka baxda ay internship ka qaadato taasna waa la xaqiijiyay wasaaraduna way ogolaatay waana dhamaatay taas waxaanu kala dirnay qalabkii oski centerkaasi u baahnaa oo bisha dambe ina soo gaariyay hadii la hayo waxaan isku dayney oo aanu bar kamida qabanay maadaama cudurkan covid 19 uu jiro in aanu ardayda qaar kamida aanu sameeyno online lecturing oo debada laga soo galaayo iyo gudaha laga soo galaayo taasi waxa weyn wasaaradda waxbarashada ayaa in fact aan kala wada hadli doona caqabad badan baa ku xeeran laakiinse trials baanu sameeyney trials kina wax badan waan ku guuleysanay waanu socdaan mudane madaxweyne inta markan ka gudbo had iyo jeer institution de wad garanaysan waxa ku xeeran had iyo jeer aqabaadka jaamacadda burco ku xeeran waxa kamida jaamacaddu iyadoo si balaadhanaysa dhul ay ku fido ma hayso dhulkeedina weli looma banaynin waxa intaas u dheer jaamacaddu maadaama ay koreyso dadka soo galaya waxa nagu yaraaday classeskii aanu ardayda wax ugu dhigeynay dabeytana waxay nagu kaliftay inaanu saddex santar ka kareysano magaalada oo intaas oo $1,000 ay bishii naga baxdo dhulkii waanu haysanaa waxaan isudan lahaa jaamacadda in lagu kordhiyo qayb classes ah oo loogu deeqo ayay ku habboonaan lahayd jaamacadda burco mudane madaxweyne waxay kala u baahan tahay dhameystirka sheybaarada wax lagu baaro ama ha noqoto caafimaadka xoolaha ama dadka ama kuwa kale ee artiska lagu baaro intaba ha noqoto waxa kala hortaagan shaqaaluhu waxay u baahan yihiin tayeyn markastaba shaqaaluhu waxay u baahan yihiin in loo soo kireeyo dad ajaaniba oo xirfadaha kala jaajada ay leeyihiin ee staffka ka shaqeynaya jaamacadda lagu kobciyo oo garaadkooda iyo xirfadooda kor loogu qaado waxaynu wada ogsoonahay in xanuunka covid 19 uu jiro oo uu hakiyay socdaaladii ardaydu ay scholarships ka dibadda kaga helaysay ama staffka jaamacaddu ay dibadda kaga helaysay taasina waxa weeyaan waa caqabad taagan oo heshiisyo badan aanu galay dadkii noo iman lahaa iyo intii tagi lahaydba ay hakisay marka waxaan filayaa taana inaynu ku darsan doono xisaabta inta markaan halkay ku soo gabagabeeyo waxaan fadlan codsanayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa inay istaagto bismillaahi raxmaani raxiim waxa mahad oo dhan iska le ilaaha weyn ee inoo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno anigoo tixraacaya qodobka 15-aad ee dastuurka somaliland jamhuuriyadda somaliland oo sheegaya cidda xil u xilsaaran waxbarashada anigoo tixraacaya charterka jaamacadda u yaala burco farqadiisa 4.4 qodobkiisa 4.4 farqadiisa koowaad in shahaadooyin kala duwan bixiso jaamacaddu sida degree diploma iyo certificate anigoo tixraacaya warbixinta ay soo gudbiyeen hormoodada kulliyadaha waxbarashadiina ku saabsanayd oo caddaynaysa inaa buuxiseen shuruudihii manhajkiina iyo marakacii rejisterarka jaamacaddu waxay jaamacadda burco ka marakacaysaa inay goontaan shahaadooyinkiinnii aad mutayteen iyadoo oo sharciya ku qoranta waana fadhiisan kartaan
ugu dambayn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo shirkado badan oo dalkeena ah oo ka qayb qaata waxbarashada iyo institutions-ka dawladda waxa kamida shirkada Telesom waxa kamida shirkada Dahabshiil waxa kamida Elise Enterprise waxa kamida Heco intaas oo dhan iyo shirkado badan kale oo aan ilaabi kara waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadka joogtada ah ee ay waxbarashada iyo jaamacadda Burco u geysanayaan waxaan jecloo kale inaan halkan ka xuso kulliyadda injineeriyada oo sanadkan baxaya waxa jaamacadda qaybta injineeriyada hal inan baa ku jirta oo ka baxaysa injineering inantaa markaa noorno waxaan naadigu hadhow dubana qaadi kari mays mashiinna ka shaqayn kari mays xagood ku socotaa sidaas wallahi anaa ugu horeynaya ayay tiraahdaa marka inantaana waanu hambalyeynaynaa dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inantaa in shaqala la raadiyo oo loo dhiga nugulaado waxaan kaloo halkan ka xusayaa shirkadda Sahal oo laba qof ee ugu sarreeya kulliyadda businesska ugu deeqday shaqo inay iminka siinayaan waxaanan jeclahay inay halkan isla kay soo taagaan si sawir aan ugu